maanta waxaanu la kulanay maanta axada bishii 29 waxaanu la kulanay gudidii diiwaangelinta 4 xubnooda la magacaabay oo xafiiskooda kula kulanay gudidaana halka waxaa ka soo baxay shaqada inay bilaabatay wax baradan oo mugdi oo kale ku jiraana aanu jirin waayo gudidaasi shaqadeedii bay bilaabaysaa ay qabanaysaa saddexdii marka lagu soo darana waxay noqonaysaa marka ururadii oo imikaba dee furan oo ururadii jiraan in marka iyo xisbiyadii oo marka laynka soo qabsanaya tartankii la galo mar haddii tartanka la galana dee waa majarahaynu doonayna Soomaaliland in meel uun lagu tiiriye halkaasi kadinkaas aynu marayna oo sharcigii iyo dastuurkii iyo inagoo ilaalinayna dhaqankeenii halkaasaa dabeedna wixii inooga soo baxa ayaynu markaa dee ku calool samaynayna natiijadu halka ay kaga soo baxdo oo dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyadeenna sidaa u socoto. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.